wuxuu ku saabsan yahay shirkan maanta. Waa shir loogu magacdaray shirweynaha aayakatashiga dibudhiska Jubbaland. Shirweynaha aayakatashiga dibudhiska Jubbaland. Waa shir muddo dheer laga soo shaqeynayay, laguna beegay maalintii ugu dambeysay ee uu ka dhammaaday waqtigii kumeelgaarka ahaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe. Shirweynaha ay soo qabanqaabiyeen bulshadaas reer Jubbaland waxaa ka soo baxay bayaan. Waxaan jeclahay inaan akhriyo bayaanka asaga ah. Magaca shirka waan sheegay, shirweynaha aayakatashiga dibudhiska Jubbaland. Kadib muddo ka badan 10 sano oo ay Jubbaland ku jirtay jahwareer siyaasadeed, boob hantiyeed, dil barakac, musaafurin jirdil iyo wixii la mid ah oo uu sababay Axmed Madobe, ayaa waxa ay go'aansadeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland sida odayaasha dhaqanka, siyaasiinta, culimada, gabdhaha iyo dhalinyarada inay soo saaraan qodobada hoos ku qoran. Kow, waxaan u caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, in muddo xileedkii ahaa boob u sharciyeyntii Axmed Madobe uu dhammaaday maanta, oo ay taariikhda tahay 28 bisha 8 2020. Boob u sharciyeynta waxaan ka wadnaa doorashadii 2019 oo uu Axmed Madobe boobay 3 iisoo xulmid baan kala baxayaa uu ku yimid, oo bulshada reer Jubbaland ay qaadiceen iyo adduunka oo dhan, ayaa si sharci darro ah waxaa ku siiyey dowladda federaalka Soomaaliya 2 sano ku meel gaar ah. 2, in laga bilaabo berri oo ay taariikhdu tahay 28 bisha 8 2020 aysan jirin meel uu Axmed Madobe ku matalo bulshada reer Jubbaland, uu farahana kala baxo doorashada iyo meel kasta oo looga arrinsanayo mustaqbalka arrimaha Jubbaland. 2, in ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble uu iska fogeeyo la shaqeynta Axmed Madobe iyo wax kasta oo keeni kara inay ka aami baxaan bulshada reer Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha baaqa loo dirayo waa 2 qodob. Number 1, waa inuu iska fogeeyo Axmed Madobe inuu shir la fariisto wixii maanta ka dambeeya isaga oo ku matalaya bulshada reer Jubbaland. Qodobka 2aadna, haddii arrintaas ay dhici weydo, waxaa imaanayso in ra-iisul wasaaraha laga aamin baxo oo kalsoonida bulshada ay ku qabtay ay kala noqdaan. Number 4, bulshada reer Jubbaland waa inay u diyaar garoobaan shirweyne loogu gogol xaarayo dhismaha Jubbaland la wada leeyahay, iyadoo guddi farsamo uu ka shaqayn doono arrinkaas muddo bil ah. Waa bishaarada ugu horeysa oo aan u dirayno bulshada reer Jubbaland iyo caalamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Muddo bil ah ayaa waxay laga soo shaqayn doonaa sidii shirweyne lagu dhiso maamul cusub oo Jubbaland loo soo qabanqaabin lahaa, meel kasta oo ay joogaan reer Jubbaland adduunka joogaan, cid kasta oo danaynaysa arrintaas ayada ah waa inay muddada bisha kusoo diyaar garoobaan, isuguna yimaadaan Jubbaland si ay u dhistaan maamul ay leeyihiin. Qodobka 5aad waa qodobka u dambeeya. Waa in muddada ku xusan qodobka 4aad oo ah muddada bisha ah ay guddiga farsamadu kasoo shaqeeyaan sidii bulshada reer Jubbaland u yeeran lahayd madaxweyne ku meel gaar ah inta laga qabanayo doorashada baarlamaanka iyo kan madaxweynaha Jubbaland, kaasoo laga cararayo inuu dhaco firaaq dastuuri ah, kaasoo ku matali doona shirka looga tashanayo doorashooyinka iyo aayakatashiga dalka. Qodobkan 5aad wuxuu leeyahay, maadaama muddo xileedka dhammaaday state-ka Jubbaland, waxaan kala cararaynaa inay dhacdo faariq dastuuri ah iyo inuu madaxweyne la'aan ku dhacdo muddo yar oo kooban gudaheed. Waxaa laga soo shaqayn doonaa gudgul ka soo shaqayn doonaan guddiga sidii loo samaysan lahaa oo bulshada reer Jubbaland ay u samaysan lahaayeen madaxweyne ku meel gaar ah, kaasoo ku matala bulshada reer Jubbaland shirarka, kuna haga doorashada iyo xildhibaanada la dooran doonana ku haga bulshada reer Jubbaland. Intaas ayuu ku eg yahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo in dhammaan mas-uuliyadda dadka gacanta ku haya way garanayaan, Axmed Madobe iyo qaab dhaqankiisa way garanayaan, wayna ka dharagsan yihiin muddada 10 sano ahayd.
qof kasta oo cadaalad darro ka galay Jubaland dadka shacabka oo masaakiinta ah oo dhiban 10 sano wuxuu la daalaa dhacaya dibki ku yimid waad garanaysaan 2019kii midowga musharaxiinta maanta joogto ayaa kismaayo tagay anagoo leh yaan la xalaaleynin cala masarkan iyo doorashadan laga day anagoo leh bay tageen maanta waxaan ognahay in iyagii iyo isagii ay kala taagan yihiin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aan ku niri haasiinin warqad waxa ilaahay mahadiisa oo muuqata in axmed madobe uu ka shaqeeyay in farmaajo banaanka looga dhigo qaabka ay u socoto doorashada dalka axmed madobe ayaa ka shaqeeyay wana ku guuleystay warqadii uu siiyay abaalkeedii weeye waxaa u sheegaynaa ra'iisul wasaare Roble nin waxa tahay cusub dadka reer Jubaland way kula kulmeen ballanqaad baad u sameysay ballanqaadka ha ka bixin haddaad axmed madobe la shaqeyso wixii maanta ka dambeeya waxaad ogaanaysaa calaamadaha ka soo baxay kuwii ka horreeyay baa ka soo bixi doona sababtu waxa weeye dad la garaacayo oo la barakacinayo muddo ka badan 10 sano markaad dhiigooda duudsisid aday kugu soo noqon doontaa falaartaas iska ilaali waqti baad haysataa si daacadnimo leh oo walaalnimo leh Soomaalinimo leh ula shaqey ummada reer Jubaland beesha caalamka uu hoggaamiyo James Wan waa idin dignay waxaan idin ku niri iyo dhammaan dowladaha horkacay oo Ingiriis uu ka yahay waxaan leenahay dhaqankii aad ku soo dhaqmi jirteen Axmed Madobe iyo bulshada reer Jubaland waa ogtihiin fariimo badan ay leeyihiin baa in soo gaaray bulshadaas dhagahaad ka furaysateen way tashanayaan dadku way tashadeen wixii maanta ka bilowda way tashadeen deegaankooday tagayaan maamul bay dhisanayaan madaxweyne ku meel gaar ah u horeeyo kadibna baarlamaan iyo waxay dooran doonaan madaxweyne iyo ku xigeen inaan la shaqeeyaan waajib idin saaran weeye oo aad waliba garab ku siisaan hadii aad ka maagmaagataan saad yeeli jirteen waxaad ogaan doontaan bulshadaas inay idin hayn doonaan qodobka asaga ah lagana fiirsan doona la shaqeyntiina mustaqbalka soo socda waxaan leeyahay gunaanadkii iyo gabagabadii reer Jubaland waa guuleysteen maanta wixii ka dambeeyay ayaa isku tashaday deegaanadooda ay ku laabanayaan shir weynahaas ay qaban qaabinayaan maamul bay dhisanayaan waa warkama dambeysa guul iyo gobnimo Jubaland ha guuleysto.